kulan wacan daawadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aan kugu xaynana waxa ugu waaweyn Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo markale ku dhawaaqay dagaalka dhanaa Al-Shabaab xilli uu ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay digniinta ka timid xarada xalane oo loo diray filo Soomaaliya hadaba maxay tahay halkan ayaan kula wadaagi doonaa wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya oo shir la yeelatay qaar ka mid ah wasaaradaha maaliyadda dawlad goboleedyada dalka hadaba maxay ka wada hadleen halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go'aan ka dambeysa ka gaartay mubuuqii ka dhashay natiijadii doorashada waddankaasi iyo ra'iisul wasaare cusub oo loo doortay waddanka UK halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay fadlan daawad muuqaalkan aad ugu soo gaaraysi share garee si aan u helno saaxiibadinkoo kala waa ku maasantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan subscribe ino saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelino haddii aynu ku bilowno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyay howlgallada ciidamada dawladda ay ka wadaan gobolada dalka gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay bogaadinayaan howlgalkaasi waxa uuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed haatan ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab asagoo sidoo kale sheegaya in ay dawladda federaalka Soomaaliya xilligaana guulo waaweyn ka gaartay howlgalladaasi xilli maanta dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaanka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe isla markaana u dhaxay ciidamada haramcad ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaalkaasi oo qasaare weyn uu ka dhashay isla markaana la sheegay in goobo muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ay ka talinayeen muddo badan ay qabsadeen ciidamada uu hoggaaminayo General Farxan Qaloore iyo saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada haramcad Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay bogaadinayaan dadka deegaanka oo ay sababay kuwaasi oo howlgallo ka wada degmada Cadakabir iyo magaalooyin kale oo ku yaala halkaasi waxa uu sheegay in xilligan dadka deegaanka ay garowsadeen in ay isdifaacaan isla markaana dhibaatooyinka lagu hayay haatana iska dulqaadaan si waxa uuna sidoo kale ugu shacabkaasi ugu baaqay in madaxda dawladda ugu sarreysa ay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin asagoo ku bogaadiyay isla markaana ku dhiirrigeliyay tallaabada haatana ay qaadeen Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale qodobad uu ka jeediyay munaasabadan waxa uu ku sheegay in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya haatan ay ku faraxsan yihiin tallaabada horumarka ee ciidamada dawladda iyo dadka shacabka ay qaadayaan waxa uuna sheegay in xilligaani oo la isgarabsado isla markaana dadka shacabka iyo ciidanku ay isgarabsadaan isla markaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay tahay wax weyn oo dawladda federaalka Soomaaliya guul u soo haynaya ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxa uu sidoo kale sheegay in asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan haystaan fursad ugu wanaagsan isla markaana ay ka faa'iideysan karaan shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in markasta ay garab istaag uga baahan yihiin isla markaana si dhow ay wada shaqeeyaan si guul weyn looga gaaro sugitaanka amaanka dalka sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhiirrigeliyay sida haweenka Soomaaliyeed haatan ay ugu dheeran yihiin inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amaanka dalka isla markaana waxa uu sheegay in haweenku ay yihiin laf dhabarta bulshada Soomaaliyeed haatana dawladda federaalka Soomaaliya ay ku faraxsan tahay dadaalka haweenku ay muujinayaan wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiije Maxamed Deeriye ayaa soo qaban qaabisay shirka lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho isla markaana lagaga hadlayay qodobada muhiimka u ah amaanka iyo sida haweenka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan markaan digniin ayaa ka timid xerada xalane taasi oo ku taala magaalada Muqdisho waxaana la gaarsiiyay digniintan filo Soomaaliya xilli ay jirto cabsi xoogan xafiiska nabadgelyada qaramada midoobay ee ku yaala xerada xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray digniin ku saabsan weeraro suurtagal ay tahay in Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid ah caasimadda dalka ee Muqdisho goobaha laga cabsi qaba in Al-Shabaab ay weerarada
كوغيستان ايا مغاعيادو دا وحا لغو شاقيا اسلام اركان الدقمين تاني كمدها انا هوتيل كيلات او كويا لحيبت مغالة مقدشة كيلومتر فور هوتيل كاسوا الدربين هوتيل الدبك ايريا جزيرة هوتيل الليدو بيتش ودادا مكة المكرمة فيلا صوماليا aan iyo sidoo kale xarumo kale oo ku agyaalan nisa sida uu u dhignaa qoraalka ka soo baxay ana masuuliyiinta sartare ee ka tirsan qaramada midoobay ee ku sugan halkaas isla markaana sheegay in haatan ay ka warheleen digniimo la xiriira arrimahaasi warrenta digniinta ah ee loo soo diray shaqaalaha UN ka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa sirdoonka Soomaaliya ay ku wargeliyeen in ay feeljignaan dheerada sameeyaan si looga hortago weerarro al-shabaab ee ka geystaan halkaas sidaan oo kale dhowr jeer digniin la bixiyay ayaa laga hortagi waayay waxaana hadda soo baxaya xog xasaasi ah in ala shabaab ay garab iyo gaashaan ka haystaan saraakiil iyo masuuliyiin xilal ka haya dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo si weyn ka warqaba weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho xerada xalana masuuliyiinta ku sugan ayaa haatan waxa sida aan xogaha ku helnay soo wajahay cabsi xoogan oo ku aadan haatan in ay ka cabsi qabaan in la soo weeraro isla markaana goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ay weerarada ka dhici karaan sidaan oo kale ayay dhowr digniin bixiyeen balse digniimahaasi ayaa intooda badan guul dareystay waxaana al shabaab ay geysteen weeraro halis ah kuwaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana dad badan ay ku waxyeeloobeen cabsida ugu weyn ee digniinahan haatan ayaana waxa qaba shacabka magaalada Muqdisho ayagoo durbaba bilaabay inay isaga fogaadaan goobaha laga cabsi qabo in waxyeelo ay ka dhici karto isla markaana digniinta xarada xalana ka soo baxday lagu sheegay wasiirada maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka dalka ayaa shir uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiirada maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedka ayaa maanta shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kaas oo lagaga arrinsanayo sidii loo xalin lahaa khilaafka soo kala dhaxgalay dhinacyadan shirkan ayaa looga hadlayay nidaamka maaliyadda ee dalka xoojinta iyo wada shaqaynta labada dhinac wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu isku dayay in uu xal u helo cabashada iyo eedeynta toddobaadka hore wasaaradda maaliyadda dawlad goboleedka dalka ay u jeediyeen wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ku sheegeen in ay xiriirka u jireen ayna wada shaqayn doonin wasiirada maaliyadda dawlad goboleedka dalka ayaa waxa ku hanjabeen in ay joojin doonaan wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya sababo ku aadan iyaga oo wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka ku eedeeyay in uu ka gaabiyay xiriir iyo wada shaqaynta ka dhaxay jirtay labada dhinac waxaana haatan u muuqataa in arrintani xal weyn laga gaari doono haddii shirkan isfahan uu ku soo dhamaado markaana ra'iisul wasaaraha cusub ayaa UK loo doortay xilli halkaasi ay ka jirtay olole doorasho oo xasaasi ah ra'iisul wasaaraha cusub ee UK ayaa loo doortay in ay noqoto hoggaamiyaha xisbiga talada haya ee dalka Britain ra'iisul wasaarahan ayaa waxa ay la tartamaysay in nin kale kaasi oo tartan adag ay wada galeen waana ka guuleysatay ugu dambeyn kadib markii ay u codeeyeen xubnaha xisbigeeda iyo xoogaa kale oo garab ay ka helayeen haweeneydan oo 47 sano jir ah waxa ay noqonaysaa haweeneyd saddexaad ee ra'iisul wasaare ka noqota Britain waxaana xilka ugu horeeyay oo qabtay laba haween oo kale kuwaasi oo jagada ra'iisul wasaaraha waddankaasi waqti soo hayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain loo doortay ayaa ah xogayaha arrimaha dibadda ee UK waxaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Britain sidoo kale waa wasiir dawladaha haweenka iyo cadaaladda ana dawladda Ingiriiska waxaana ku guuleysatay haatan haweeneydan inay noqoto ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi markaana maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo saartay go'aan muddo badan la sugayay kaasi oo ku saabsan in shakhsiga haatan sida dhabta ah ugu guuleystay xilka madaxweynaha dalka Kenya kadib muran ka dhashay arrimaha doorashada maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa meesha ka saartay dacwadii ay ku doodayaan madaxdii doorashada la gashay madaxweynaha cusub ee waddankaasi
William Ruto dacwadan uu gudbiyay ra'iisul wasaaraha hore ee waddankaas Raila Odinga ayay gabi ahaanba maxkamaddu baabi'isay waxaana ku sheegtay inay tahay waxba kama jiraan gudoomiyaha maxkamadda ayaa ugu saaraya gudoomiyaha maxkamadda ugu saaraysa dalka Kenya ayaa sheegay in aysan jirin cadeyn ku aadana in la dhacay nidaamka doorashada si wax looga bedelo natiijada doorashada isla markaana doorashadaasi aysan ahayn mid lagu shubtay waa ay sheegtay in gudiga ay faafahin ka bixiyay nidaamka loo baahiyay natiijada doorashada isla markaana ahayd mid sida cadaaladda ku dhacday todoba cisho kadib ayaa la dhaarin doonaa William Ruto isaga oo xilka kala wareegi doona madaxweynaha madaxweynaha hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta taasi oo dad badan oo taageerayaashisa xisbiga UDA da ay aad ugu farxeen go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee waddankaasi ee William Ruto uu ku noqday madaxweynaha dalka Kenya gudaan daawada la wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa nagaantaas fadlan daawada muqaalkana duug soo gar si share gare si aan u helo saaxiibaad inkoo kala waa ku maasantay daawashadina iyo la jaanqaadkina channelkana subscribe ino saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno maasanidin wixii aragtidinana commentiga inoogu reebo.